روعان ونكسن داوديا الهلكني وتلفيش كقرن كصوماليات في سوريا وذا برامج كرهاترا وهذا أنا كرهات كداوتان تلفيش كقرن كصوماليات وحين لسه عشرين يعني جو أحد ويل قرنة قد بدأ أذكر داودون ثانا وحكم ده دودي ما أنت أحمرتي إن اللي بنا ده جمهورية الفدرال كاي الصومالية اللي بدي سجله إيو وزير كمالية ده حكومة الفدرال كاي الصومالية قد بدأ كلي على داودون ثانا وحكم ده شرج رائد أمان تفوق بتيم جرد المقدس شو إرجي جارك أه يا أرمها أبارها يبين عدن مدى وقبل سمد حنا جمهورية الفدرال كاي الصومالية أو أي لص عدن إسلام أركان الليجران جودة أبارها جمهورية الفدرال كاي الصومالية أو كفوبن إن كان عصته إن سيدو كله جودة بالشدة يا كم إذا هذا ك إن هالكاسي شركة جرائد إن كل سعودي إن إرجي جارك أه مدى حنا جمهورية الفدرال كاي الصومالية وقبل سمد أرمها بن عدن مدى قيبت فرانقينتا برامج كان وحا مرتين نوغو اها قاشان لسرة ميرا أحمد متان او اها تليها هوقانكا دينتا يدقانكا عيدنكا بوليسكا سوماليهد او سيقارا او قابلسان اريمها دينتا كورتاقا دنبيهدا وحانو فرانقين دونا دنبيهدا ديلكا او بادن اكاد عام غالا مقدشو قدابا اسيا قدابا كلا ايا داودو تنكو سولو وادا waxay daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka oo faafasan aan ku bilaabanno shirki raayid ayaa maantay waxa magaalada muqdisho ku qabtay argagaarka ay arimaha bini'aadnimada iyo abaaraha u qabilsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka iyo sida la doonayo dadka Soomaaliyeed in shacabka Soomaaliyeed ay ugu gurmadaan kuwa abaaraha ay haystaan bismillaahir rahmaan rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa salaatu wa salaamu ala ashrafil mursaliin sayidina muhammad wa ala aalihi wa sahbihi wa sallam ajma'iin amma ba'd galabta waxaan shirkan jiraayay u qabannay inaan warbixin ka dhiibno xaaladda abaaraha sidoo kale waxa dhinaciiga taagan oo igu weeliyay shirka jiraayay maanta gudiga gurmadka abaaraha ee loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan gurmashada abaaraha oo ka kooban culumo xubno ka socda bulshada rayidka dad ka socda ganacsatada oo inay u gurmadaan dadkooda loogu talagalay waxaan marka hore u mahadcelinayaa dadka Soomaaliyeed ee gurmadkaas nagala qayb qaatay gaar ahaan baahda saxaafadda oo meel kasta oo tagno iyo howlaha gurmadka tabinteeda ka qayb qaadanaysay ayaan u mahadcelinaynaa sida la socotaan dadka ay abaaraha saameeyeen abaaruhu waxay ka imaadeen afar xilli roobaad oo baaqday iyo mid ka soo socda oo deerta oo rajo badan oo runtii saadaasha xaggeeda hawada markii la yiraahdo cimilada aysan ka jirin waxay keentay in 7 milyan iyo 100,000 oo qofood oo Soomaali ay abaartu ay saameyso oo 5 milyan oo kamid ah dadkaas xaalad degdeg ah ay ku jiraan 300,000 oo kamidana xaalad macluul ah hadda ay la tacaalayaan waa abaar aan u daran waxa la yiraahdaa waa 40 sano abaar aan dhicin dalka oo kale waaye marka anaga dadaalka aan wadnay ee gurmadka gudiga gurmadka abaaraha waxay ahayd inaan dadka Soomaaliyeed u weydiino inay dadkooda gargaaraan awlo badan ayaa runtii aan dhaqaajinay oo ay kamid tahay inaan tagnay maalii dhibaatada ka jirtay dhana ku soo aragnay adduunkii aan Soomaalida deeq u weydiinay oo hadda ay soo bilaabatay inay dowlado badan deeqaha ay soo bilaabaan qaarna ay deeqii hore u bixi jireen ay kordhiyaan oo qaarna ay haddeertaan soo diraan wufuud oo ay maalmaha ama usbuucyada soo socda ay dalka ku imaan doonaan si xaaladda ugu kurgalaan taas waxay ahayd inaan indhaha ku soo jeedino beesha caalamka iyo dadka samafalayaasha ah inay gargaar u fidiyaan dadka Soomaaliyeed oo abaartu ay saameysay ay dhibaatada u geysay sidoo kale waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed naftooda inaan ku soo jeedino indhaha dadkooda tabaaleysan anagoo ka faa'iideysanayna munaasabada todobaadka xurriyadda sidoo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka sheegay mudane Xaashiq Maxamuud in la yareeyo oo xoogga loo jiheeyo dhinaca gurmadka abaaraha taas annagoo raacayna runtii waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed in ay munaasabadan xurriyadda iyo munaasabada ciid al-axada iyadoo laga faa'iideysanayo oo 10kii koowaad 10kii bariya Ilaahay uu sheegay inay ugu fadli badan yihiin maalmaha ay nagu soo fadleedahay inay walaalahood ay kaalmeeyaan oo ay dhibaatada ay la qaybsadaan dadka kale ee mashaahiirta la yiraahdo ama caanka ah haday yihiin saxaafad haday yihiin siyaasiyiin haday yihiin dadka isboortiga haday yihiin fanaaniin haday yihiin culumo kulli in qof kasta oo saameyn leh oo bulshada saameyn kulli inay gurmadkaas nagala soo qayb gasho ayaan doonaynaa waxaan baahi doonaa mar dhow haddii Ilaahay yiraahdo
oo telefishinada qalabka warbaahinta kuwooda caadiga iyo kuwooda baraha bulshada iyo websaydyada kulli aan ku baahi doonaa abiil ama dalab aan dadka Soomaali u jeedi doono waxaa ku qoran dalabkaas nambarada akoonnada lagu soo shubaayo lacagta gurmadka guddigan oo hadda xubno kamid ah igala joogaana maamuli doona oo anagana aan la shaqeyn doono oo la socod doona xaalkooda waxaan rabnaa maamul goboleedada sidoo kale guddiye qaar ah dhistay oo heer maamul goboleedo ganacsato iyo bulsho iyo rayid culimo isku jira kuwa aan dhisanin inay guddiyadaas dhisaan oo aan guddiyadaas heerka gobol iyo midkan hadda caasimada federaal ay ka wada shaqeeyaan gurmadka ka yimaada dadka Soomaaliyeed in la gaarsiiyo Soomaalida inay isku gurmataan rabnaa adduunka gurmadkiisii waan ku maqannahay dadaaladiisii way socdaan way soo bilowdeen qaaraa kordhiisan sheegna mucaawinada qaaraa soo socda qaar kale meelooda ugu tagi doona waa u safri doonaa hadduu ilaahay iraado oo xafiiska ergeyga dadaalahaas uu qaadi doonaa in adduunka aan soo jeedino soomaalidana waxaan rabaa inay soo jeesida adduunka soo jeestay waxaa daawatay ergey gaarka ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo qaabilsan arrimaha bini'aadnimada iyo abaaraha oo dadka Soomaaliyeed ka dalbaday in ay caawiyaan dadka abaaruhu ay saameeyeen waxaan nala socotaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed barnaamijka raadraac oo markasta aanu ku falanqeyno xaaladaha dalka ka taagan barnaamijka caawa waxaan marti nagu ah qaybtiisa falanqeynta gaashaan la sare Mire Axmed Mataan oo ah taliyaha hoggaanka diinta iyo dhaqanka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu si gaar ah u qaabilsan yahay la dagaalanka maanduuriyaha iyo ku dhaqanka diinta islaamka iyo sidoo kale ka hortagga anshaxumada waqtiyada u dambeysay magaalada muqdisho waxaa ka jiray dhibaatooyin badan oo u badan dhac dil loo geysanayay dadka shacabka kuwaasi oo ay sameynayeen dhalinyaro ciyaal weerar lagu magac daray sidoo kalena mararka qaarkood dad hubaysan ay sameynayeen haddaba arrimahaasi maxaa sababa maxaa keenay ciidanka booliska soomaaliyeed maxay ka qabteen intii waxaasi ay dhacayeen taliyaha ayaanu ku weydiin doonaa taliya kusoo dhawow barnaamijka raadraac ee telefishinka qaranka soomaaliyeed waa dhowahay bismillah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wabacd marka hore waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha s n t v marka xigto haddii aan su-aashaada usoo laabto waxaa jira inta badan dhac laga geysto magaalada muqdisho marka maxaa keena in dhac la geysto oo bulshada qaarkood dhac loo geysto maadaama adinku ay ku dhex jirtaan oo ciidankii ilaalada shacabka aad tihiin waxaan horta rabaa inaan kuu sheego waxaan ahay taliyaha hoggaanka diinta iyo dhaqanka dhibaatada hadda jirtaana asal waxa u ah maanduuriyaha maanduuriya waa laba kelmadood maan oo ah caqliga iyo duuriye oo ah isbedel wax laga bedelo sidii ay ahaayeen loona bedelay si ka duwan sidii hore qofka isticmaalana waad ogsoon tahay ma aha nin qof wax fahmi kara ama ay wax ka reeban yihiin ma aha nin qof ku fikirayo ama ku xisaabtamayo ilaali sharci ama dhahayo xaq dhowr qofkan dhibaatada jirtaana ma aha nin dhibaato shaqsi ama laba u khaas ah inay xaliyaan waa dhibaato ummadda oo dhan wada haysato dhibaatada ummadda wada haysatana waxaa looga baahan yahay inay u wada midoobaan u istaagaan waxna ka qabtaan sababaha keeno haddii aan ka hadlo horta kow waxaa ugu horeyso faham la-aan sababta rabbi inoo abuuray waa midda koowaad fikir iyo xisaabta la-aan in la iska socdo raacidda nafta iyo shaydaan halisna ah aqoon yari iyo la socodka saaxiibo aan wanaagsanayn ubadka waayey daryeel waalid iyo daris wanaagsan maanduuriya marka dhibaatadiisu ma ahanin dhibaato yar qofkuna ma ahanin qof caqligiisa joogo oo caqligii isagaa iska qaada mana garanayo sharciga ku qabanayo mana fahmayo qofkani waa waalid qofkani waa qof yar waxa uu dagaalamayaa ee qof uu dili kara xataa marmarka qaarna ay dhacdabo inuu waalidkii xataa dilo
مرك هو بايده مركا وقبو ماندوريا وعمرك جعلان لها ومد الصوماليات إني وستاجان كورتجا لبعتدا ماندوريا وآد وجبادي برشدة الصوماليات كران عاصمة مقدشو لأن يرادا أنت بدن ماندوريا هن أتشكت استعماشا دنبيدة جيستا والمير يرا أما دا هذا الشيء اللي بعتند الكهوسية والد بعد علي دد بيلتشوغان مركا إن كأيضا أهان isku daydan waalidkood inaad wax ka weydiisan sababta keenaysa in muhiimada dambiyadan ay geystaan iyaguna waa amsan yihiin aan sidadaba marar far badan aan talaab qaadnay la xirxiray maxkamada la geeyay qaarkood far dambiyada ay geysteen sababtood qofkuna dowladatan iyo shan sano gaaro qof kasta oo dambiga uu galay isaga lagu qaadaya laakiin waxaan aad iyo aad mar waliba uga degnaa waalidiinta inay ka warqabaan caruurtooda والدين كلمه دغما كسته waxa ay leedahay gudoomiyad degmo taliya saldig iyo taliya nabasugid ay leedahay waa gudoomiye waahid laan tabeel waxyaaba soo dhama waxa jooga mas'uuliyiin waxa marka loo baahan yahay in loo wada midoobo lagana hortago maandooriya oo aan la dhihin booliska kaliigi ayaa hawshan u taala booliska iyo bulshada waxa ka wada dhaxeeyo wada shaqeyn culimada waxa looga baahanyahay wacyigelin iyo masaajidada inay ka akhriyaan khutbooyinka jumcadaha dhibaatada maandooriya waana ka daran yahay cadaw hubaysan ee ku soo duulay dalka dhibaatadiisa sababtoo ah marba marka ka dambeyso dhibaatadiisu waa korortaa waxa loo baahanyahay ganacsatada laftigooda inay ka fikiraan qaabkii looga hortigi lahaa maandooriya dhalinta da'da yar ee uu dishayna ina isku dayaan inay wax u qabtaan si loo xanaaneeyo wax loo baro caafimaadkooda looga fikiro birtuna dalka waxba u qabanayaan laakiin hadda inay dad sii duleeyaan oo dhibaato kale ay sii abuuraan oo saaxiibo kale intay raadsadaan sii duleeyaan ma ahan faa'iido hadda ma keenayaan ciidanka booliska soomaaliya talaabo noocee ah ayuu qaaday si looga hortago dhibaatada ay bulshada ku hayaan maadaama mar kasta ay dhib geysanayaan waxaa jira dad ay tuureeyeen kuwa ay mootooyin ka dhaceen marka talaabo noocee ah ayuu ciidanku qaaday si wax looga qabto falalkaasi geysanaya ciidanka booliska soomaaliya horta wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta soomaaliyeed maandooriya marka laga hadlayana waxaa reebay oo xarimay ilaahay subxaanahu watacaala waqti hore annaga muslimiinana waxaa marka loo baahan yahay inaan horta ogaano dalna horumar ma gaaraa amnisa ma helaa haddii dadkiisu isticmaalo maandooriya jawaabtu waa may waxaa marka loo baahan yahay ummaddu inay inta fahmaan dhibaatada haysato ka danqadaan ka xanuunsadaan una istaagaan qaabka looga hortegi lahaa loo dabar goyn lahaa maandooriya waana arrin aad iyo aada muhiim u ah waxaa marka leeyahay bulshadu ha fahamto dhibaatada maandooriyaha waa dhibaato aad iyo aada u fool xun xebo badanna ay sababi karto abaaraha hadda jiro oo ummaddeenna haysto waa u sabab waa caro ilaahay maandooriyaha inuu dalka ku baahsan yahay waa wada ogna laakiin in loo wada duubto ayaa aad iyo aada muhiim u ah haddii laga aamusana dhibaatadu way sii soconaysaa amnina ma hagaagayo sababtoo ah ninkan isticmaalay maandooriya ama wiilka yara isticmaalay maandooriya wax ka reebani ma jiraan marka caqligiisu waa maqan yahay qof caqligiisi maqanyahana lama dhihi karo waxba ma dhaamo qofka waalan waxba u hagaajinayaa waxba u ilaalinayaa ma la dhihi karo wax ka reebana ma jiraan waxay koorimaa u samaynaya waxaad sheegtay dhibka dhalinyarada geysatay inay u badan yihiin dad isticmaala maandooriya xaafadaha ay degan yihiin ee dhibaatada ugu badan ka geystaan magaalada muqdisho xaafadaha ka mid ah xaafadaha laga isticmaala way badan yihiin xamar wala yaqaanaa wax qarsoon ma ah waxaan marka u baahanahay xaafad gooniya oo laga isticmaalaa ma jira ee bulshada degan xamar inay u istaagaan u duubtaan lana shaqeeyaan booliiska waxaa jira guryo la yimaado habeenka ilaa waaka beri lasoo jeedo subaxda laga kala tago waxaan jeclaan lahaa marka in lasoo wargeliyo booliiska loo sheego goobaha dhibaatooyinka ay ka jiraan si wax looga qabto laakiin haddii la qarsado dhibaatadu ma dhammaanayso ha lasoo wargeliyo booliiska taliya saldhiga ha la waco nambarka saddexda jifir ah ha la waco oo hal la yiraahdo arrinkaasaan aragnaa yaan la yareysan
يان لا آموسين هنا لا فهمو دباتدي سو من نقونايسو مدير ان مركب بوليس كو يقبطان ددك فالكن و انا كو دخيرا ديبديسنيا ان من غوبا دكان الينا لغيا مسوال خيره حديدا دي سو يرتا وخا لغينيا غوبا دكان علين هدي اي وينتا انا شرعيا لا مسينيا فهمت بوليس كا ايديني و خير لان لغينيا حدبا هي كو خيرنتا فالدنبيت كو غيستي مركب مر ولي با شرعيا لا تيكسنيا een goobaha ama xafadaha dibka ugu badan ka jiro ee la yaqaan telefoonada lagu dhaco dadka lagu dhibaateeyo ciidanka booliska Soomaaliyeed maxay u geyn waayeen ciidamo roonda ah ee dadkaasi ilaaliya si aan dhibaato lagu geysanin een ciidamo roonda ah way jiraan oo habeen walba howlgal sameeyo waa la socotaan taas laakiin aniga waxa ila tahay diin ahaan Ilaahay ay naga reebay qof kasto muslim ana waajib ka saaran inuu isu xil qaamo una duubto dhibaatadan ku baahday dalka dhalinyaradeena soo koraysay ee mustaqbalkana ay noqdaan kuwa yaani maanduurihu u dhisay marka waxaan u baahanahay ubadkaasna inaan ka fikirno mustaqbalkooda oo daryeelno kana hortagno maanduuriyaha qaabkii looga joojin lahaa loona daryeeli lahaa loo xanaaleyn lahaa dhaqan cilmi loogu sameyn lahaa inaan wada duubno oo aan la dhihin kaliya booliis kaliya oo shaawada booliisku bulshada uu ka yimid mana kala maarmaan oo marna meelna ma kala tagayaan waxaan markaa u baahanahay in loo wada istaago culimada duubtaano hooyeyinka duubtaano dhalinyaradu had duubato laftigooda qaabka loo hortigi lahayd maanduuriyaha dhibaatadiisa een goob waxaad sheegtay in inta badan dhibaatada ay keento maanduuri Soomaaliya inta badan waxa la og yahay in maanduuriyaha uu qatar badan uu saka bixinin ee dalka waa la keena marka booliska uu istaagay in uu isku dayo inuu joojiyo soo degista ama soo gelitaanka magaalada Muqdisho maanduuriyaha soo galayo si dhibaato loo yareeyo en waxaan horta rabaa inaan kula socodsiiyo booliska mar waliba waa shaqeeyaa dadka ciidana jooga booliis ah oo la socdo dhaqdhaqaaqa iyo waxa soo degayo airport sidoo kale ento en calaqa la sameeyo ee gudaha lagu sameeyo la dagaalankiisana waa dugta in waxyaabo badan iyo meelo badan la burburiyo oo khamri badan la burburiyo waa dugta oo talaabooyin badan ayaa booliisku qaaday booliisku waa heegan mar waliba waxaan u baahanahay la shaqeyn iyo gacan iyo garab inaan ka helno bulshada bulshadana waxaan jeclaanaa inay fahmaan dhibaatadan uu leeyahay maanduuriyo inay sanahayna mid yar inay u istaagaan inay soo gudbiyaan xogaha jiro loona wada midoobo mana ahanin yani waajib booliska kaliya saaran qof kasta oo muslim ah saaran waatahay in yar warada marka laga tago waxa jira in dad hubaysan ay taleefanka qaatan wax kale ha sameeyaan ay dib bulshada u geystaan inta badan hubka ciidamada dawladda ayaa laga yaabaa inay haystaan marka askari dhac geysanaya hadii la qabto fal nooc ah falkaas uu ku dhex jiro talaabo nooc ah yaraa een horta waxaad ogaataa maanduuriyaha waxyaabo xun oo aad u fara badan ayaa laga dhaxlaa sidiisaba marka la isticmaalo dhalinyarada isticmaasho waxay ka dhaxlaan waxyaabo fara badan waxaa ka mid ah awalan diin la'aana ka mid ah ma fahamtay ama diin ka tagis waxaa ka mid ah xishood la'aan tuuganimo caasi waalidiin fisqiga oo bata dayacaada ubadka waxyaabo badan ajo فر بدنا جرو يعني عرور له واستعمال ماندوريه هدي مركه والدينتا استعماليان ماندوريه وبد كسي نقنيا مسؤوليتاس حوايي مسؤوليه لو ديار غلو وبدكا ونعمه الهي كسيي الهي سبحانه وتعالى كسيي ان ادو ما حد عليسو كدبنا تربيهود اد دياريسو سي ادون مركه جوجتن اي كو اديغان مركه ديمنتن اي كو سو دعيان لكن هدي اديغا استعمالي ماندوريه ubad kuna waxay ku jiraan halis waxa marka loo baahan yahay guud ahaan da kasta lagu isticmaalo mar waliba qaabka looga wada hortigi lahaa anaga dad muslimiin ahaanahay horana waa kugu sheegay dalna horumar ma gaaro hadii dadkiisu isticmaalo maanduuri waxa kale loo baahan yahay in isweydiino ummad muslimiin oo ma u banaan tahay isticmaalka maanduuriya jawaabtu ma waa may hadii ilaahay naga reebay subhanahu wa ta'ala inaan isticmaalno
هذانا عم فير صنو صح ما تهوى جوابته ما أهني صح واي وحواي جوابته واحد نقول أنا سأنا أنا فير صنن أنا كورتكن وأو دوبنا مركب لباتي شو لباتير ما أهني أم في جنان أنا كورتكن ما نك استفر الكردونة يا دعو دل كفسي يمزلك فرقس قرط فلكستور دعو دق ماذا أو كد دعو يا وحيل سارن إنه يطلب هذا كدوبيا دق ماذا تليها نبسو جدا يا تليها صديق بوليسك أنت بمسؤولية كسارن إنه كيس كستو أو دعو دبا قالان عدة كدم بيسي فلك دعانة قعنت كسور دجان محكمة دقية كده من الله تكسره شرعية. وشيران ده هذا حيران فلان وعاسي هذه يا لورا هان هذه هاي كوكر ودمبيه كلا جيستي لو إذن أيو إن أي مخدرات استعمالين كده من فلان دمبيها أي كل حين. وابو حان حبسي هذا. فهمت. طب أنا السوق غبتها وحلق مرسية ما رأيت صار دجدا. قال دعوتي ذا لقى دياريا كيسك أو قلي قابط أو كقلي نوع كيسك حيرنا لو قد بيها قال شرا لوسي قد بيها كدب وارد ما تمحك هذا لسوت هذا كبعدين وقد نبص مع فرينتا برشدة ودريسة سير لوجهر تجو لب كان صلالات برشدة الصوماليات وحنا يوم المسلمين ما ندورين مصلحات يضمن وما أهنن وإلهي رالك يا أنا ما أهنن أبار يدبات ما كبحين سبتنا واحد تقف كان مركو صو استعمال مندورية أمن ما إلى لنا نظام ما إلى لنا شرع ما إلى لنا درس ما إلى لنا وأو دورة ياهم مجرى مركزي عنه أمن أمن معني سو حواي حسيلوني دجناشو والولا عن كلسوني إن أتكون صعته أنت ما مجريش عبسي كل صعدان هبين كذاك أنت هذا بده وحصل إنه وح سبب مندورية marka maanduuriyan qaabki loogu istaagi laa halow wada duubto si bulshadeenu ay u noqoto bulsho ka nadiif ah maanduuriyaha amnigana oo inoo ugu sugnaado waa maslaxadeena waa danteena aan fahamno dhibaatadiisa aan fahamno faa'iido inay noota inaan ka wada hortagno si amni nidaam iyo kala dambeyn loo helo dawladnimadana inoo haato dalka oo horumar ku gaaro ugu dambeynta marka hadaan ku soo laabto يعني مندوريها أو بدن الصومالي لقيها لديب كاسي دفك أو جيستبحا إن كمدة أو ليقانو أو دفك تسمان كود أوروغي مندوريها لسعمالاه هو مندوريها سدايت الوكوشة قالوا ملاينا يا إن مدوا مد عادي أوبحو سيدا حشيشك إيوه يا باس أو نرتقه منو حوايي على قن لسميو مدنا وكنينيال يعربضو أو هاب كل لوجو تلا جلها بعناين لو استعماله مركا يعني وحيابها صورنا ما دبعت ضد أدي أدي وفربضن تهاي مركا وحنا رجينا يا إن لجهرتوا لا نفهمه أدي لا يرى الكلام وتهدا ويارك سوح وحاجة عشان لسرة مرة أحمد متان تليها وهجانك وتليها هجانك دينتا يدقنك عيدك بوليسك الصوماليات waxuu si gaar ah ugu xilsaaran yahay kordhinta dambiyada ee ka yimaada muqaddaraadka la isticmaalo markana baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya labadiisa gole ee xukuumadda maanta waxa ay yeesheen dood ku saabsan arrimaha miisaaniyadda waxa ay su'aalo badan weydiyeen wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya isagoo halkaas isugu raaguu jawaabay qofna ma taray oo qof Soomaaliyeed oo safiir noo ah oo safaaradaha jooga lacagtaas ma ku filan yahay لوكم نسيت ده بقول إنه أنت صنعك بحيو، والسؤال أنا كبار الناس ويدينه، هل كان روحه كقرن؟ أنت الشيء إنه بحيان سفارتها وزارته إنه خرشات كصنعك بحسه وزارته، سد حسن مصورة فنه مشار مين واحد الله، هل دورك اللي ما قاعدين وزارتها سفارتها، وزير وحارة وعريتها سمح كده مع سنتهاي أنا كوقر شيء سن، حدي واحد كوقر شيء سنني. حقبها على السفارة ضحي وسفيرين أولئك اللي بعثوا ما تحسوا وأولئك ولد ترين مكروانة كبشري أنت أصلا لا ترين مكر أولئك ما تحس ولا يلا أنت ما حنا جربا إن ترين ك والسفارة ضحى هي أدى نود سويد قرن ك طابق إلى وقتن ك ميزانية لنا حقرنا
8 million iyo qabaa 2020 labadana waxa uu qoray miisaaniyadan 17,000 marka waxaan rabnaa inaan ogaano maadaama ay noo tahay aad muhiim inuu hay'adna oo suuday inuu tahay hay'ad muhiim ah aan ognahay waxyaalaha ay dalku u qabato maxaa sanadkan hoos u dhac u keenay ma ogaan karnaa sababta 1 million iyo gogo ay hoos ugu dhacday marka intaasaan inta su-aalaan qabay iyo waxaan kaloo qabaa bishii 4-3 بيت 4-3 نمبر كا لو بقل لحن يسدح ديقاها واحيها دولة دحوظة والدولة دحوظة كسو حروتو وحكما غن ماشان لو بقولي لباركن ما هايلو دي سانية دان هاد اللحن بلوت او استعمال كيدي لما ريسان اون لانسحنن September is on the corner, October is on the corner, Marcas is Saha Loga Dodo, Intermelo, La Rava in Dibuo Firi and Halafirio, Edo was Arab or Subwadato, Amos Yukos on the Mikel Himadi, and Manta Dibu Firin and Misani than a Brihal answer here, Intasantra in a good way. See the Oak of a Call of Kafertanat, a Herka, PFMK. waxa uu qabaa hadii baarlamaanka xiran yahay in uu xafiiska hanti dhowrka ma ka soo diiwaan gelisay deynta aan markaa qaadanayseen cadaynta ma haysaa oo aan doon sheegaysin waxaa jiray doorashooyinka markii la galo mar walba waa sameysaa miisaaniyada iyo dhibaatada iyo waxa la mid ah waxaad ogtihiin 2016 ma jirin adalka sare doorasho la galay waxa sameeyay miisaaniyad sida hadda u sameeyay amal waxa jiray baarlamaanka 9aad oo runtii rag badan aan ku soo laabanin oo maxay eeto banaanka joogan waagi miisaaniyadii 17 kuwa ku jirtay miisaaniyadooda mushaarka ka maqana waxa ku jiray sidoo kale 18-19 door bilaar dhiibay waxaan u maleynayaa labada bilood kale ay xirsan tahay dad rag oo soo shaqeeyay xuquuq bislaatay waaye marka waxay xaq u leeyihiin runtii in la siiyo ilaa isha leh miisaaniyad waa laga doodayay hal qof oo soo qaadi ma laha marka intaas waa aad u maasantihiin marka annaga iyo IMF ta iyo Central Banka ayaa discussion-ka galay sir kamister iska maray lagu jiray iyada ku inaas xisaab ay tahay anigu waxaan ku dacweeyay waxa weeye marka xildi baan ma jirin iyo meel la fariistay ma jirin waddankana la samatay bixinay waxaana lagu talagalay in maanta la idin galay maanta fadhiigii ugu horeeya oo budgetka la soo geliyo saasa horta lagu talagalay waa la audit garan karaa waana la audit gareeyay lacagtaas meeshay taalaa very clear weeye marka waxaan idinka codsanayaa arrinta SDR ku waa sidaas waa lacag aynu bixin doono laakiin aan majority lahayn wax ka weydiino aan rabnaa inay mashruucaasi meel khaldan haduu ku qoran yahay oo wasaaradda maaliyaddu ow khalad iyada nafteeda u hoos geysay in laga hoos qaado meeshii kale la geeyo doodaan qabnaa weli oo taamanaya mashaariic ka shaqeynaya beeraha iyo zaraacada in wasaaradda maaliyaddu ay maamulayso waxaan ognahay inay wasaaradda maaliyaddu mashaariicdii mashaariic badan oo ka mid a inay u samaysato ayadu implementation unit ama maxaa la yihahdaa team fuliya hawsha inay u samaysatay oo ayadu ay mashaariic badan ayadu dhaqan geliso ay maamusho oo ay tahay in hay-ado kale la hoos geeyo bas ha la siiyo mashruucan ama maxaa la yihahdaa miisaaniyadda xaqeeda ha la siiyo doodeeda ha la geliyo meelaan u degdegaynahay ma jirto waa waajibkeenna ugu muhiimsan ha laga dhargo 10 days ha qaadato in laga doodo 20 cash ha qaadato xaggee loo socdaa kadibna go-aan sax ha laga gaaro laakiin waa in xildhibaan walbaa ka hadlaa waa in aragti guddigu wuxuu ku shaqeynayaa ra'yiga xildhibaanada akhrinta labaad aan ku jirnaa akhrinta labaad doodeedu waxa weeyaan waa in details loo galo
miisaaniyadda loo galo waa in si fiican looga doodo kadibna waa in guddigu ayagoo wax qorteen ay haystaan ay ku soo daraan ay ku biiriyaan waaye laakiin haddii la joojiyo doodii laga xiro muxuu guddigu wax ku soo dhisaayaa guddigu maa wuu soo sheegay fikraddooda wuuna loo soo gudbiyey haldhibaanada xaqooda hala siiya hana la galaan qabaadoodaas si fiicanna ha loo dharjiyoyaana laga daayo miisaaniyadda shan sano lasoo dhaafeen degdeg iyo cirkaa beri soo dumaya ku wadna cirkaa soo dumayda miisaaniyadda ha laga daayo waa mahadsantihin halkaa ugu soo istaagin ilaa iyo shalay waa la doodayay waxaan kaa codsan lahaa haddeer waxaan ka imid aniga mataqaanaa ii sheegee xerada boliiska ayaan ka imid dad badan ayaa miisaaniyaddan waxa yeran waxaan rabaa arrintan in muxuu ahaa ii sheega loo dhiibo guddigii ku meelgaarka ahaa barnaamijka aan laga soo xirtaan miisaaniyaddan la ansixiyo wabilaahi miisaaniyadoonkii lasoo dhaafay afarti san xisaabiirkii laisku haystay oo wasaaraddana sheegtay arrin xildhibaanadii golaha maaragtay baarlamaanka tobnaad ku jirayn caddeeyeen in maaragtay xisaabir la sameeyaysan jirin ay sheegeen taas shalay ra'yigii lasoo jeediyey baan qaadanay waxaan samaynaynaa kaas guddi aan u magacaabnay waxaan aba guddi magacdooda inaan sheegno aad la dhegaysataan si aad u ogaataan waxaan u magacaabnay todoba xildhibaan oos ku jira xildhibaan saciid maxamed cali xildhibaan cabdiraxmaan xildhibaan cabdiraxmaan cabdiqaadir cadow xildhibaan maxamuud beenebeene xildhibaan saadiq cabdulaahi cabdi xildhibaan cabdiqafaar hange intaas waa xildhibaanada golaha shacabka senator cabdixakiin macalim senator saciid awki todobadaas xildhibaan waxaan u magacaabnay inay ka soo baarandhigaan arrimihii saafiridkii qaladaadkii dhay wixii saxnaa wixii maaragtay yacani ay soo arkaan maaragtay ay soo ogaadaan in ay golaha ku soo celiyaan waxaan ku wareejin doonaa guddigii maaliyadda aanoo xilsaarnay aanoo komitiga ku meelgaarka ahaa ayaan ku wareejinaynaa ayagaa oo maaragtay wasiirka iyo wixii maaragtay soo koray la wadaagi doono marka berito hadduu ilaah yidhaahdo waqti inkasta oo iska gaaban yahay laakiin beri aan ka sugaynaa inay jawaabta nagu soo celiyaan marka fadhigan maanta waa noo xirin yahay waa noo beri insha allahu wa tahay daawadayaal telefishinka qaranka barnaamijka raadraac ayaa weli daawanaysaan markana fila soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa war qoraal ah oo fila soomaaliya lasoo dhigay waxaa lagu sheegay in madaxweynaha baaritaan lagu sameeyey laga waayey cudurka covid sagaal iyo toban madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa dhowaan safar uga soo laabtay waddanka imaaraadka carabta marka uu soo gaaray magaalada muqdisho la sheegay in uu saameeyey caabuqa covid sagaal iyo toban madaxweynaha ayaa raacay tallaabooyinka ay tahay in la raaco marka qofka covid sagaal iyo toban uu ku dhaco kaasi oo si gooni ah isku gooni yeelay madaxweynaha ayaa baaritaan hadda lagu sameeyey lagu ogaaday in cudurkaasi uu ka nabad qabo waxauna sheegay in shaqadiisii dib ugu laaban doono xafiiskiisana uu hore uga bilaabi doono shaqada qaranka uu hayo madaxweynaha ayaa dadka soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta waa toddobaadka xorriyadda oo hadda aanu guda jirno daawadayaal barnaamijkii raadraac ee aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka soomaaliyeed inla socodsiinaya anigu ah cabdiwalle qorane intaasi aan kusoo gabagabeynayna intaan ku kulmayna barnaamijkan midlamida sidaas iyo nabadgelyo